بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وحبيبي برنامج كيني تحنا هاي نوها اكو برا حسابت اونلاين غور كستو يغو كستو تشوكتو وحينو حيسادو حيسيتي كوريسي قاداني اسكو رفشادا حيسيتي حيتين وحينو قاداني اسكو قايمنتين سو دريف كرين بلمك وحينو يغن هذا اسكو قايمنتين ما دابن قاعدين سو دريف كرين انن قاعدين دي كوشاقين ايه اللي قدوني The question of two complexes, number is in model form, example 13. If set 1 elected 4 times cos pi divided by 6 plus I sine pi divided by 6, and set 2 is equal to 2 times cos pi divided by 3 plus I sine pi divided by 3, find set 1 divided by set 2. Labada isku qaybiyo lay neeri labadiba waxa la inoo qori model form baa la inoo qoro waa la inoo salaxay qaacidadu baynu ku bedelno doontaan inta soo saarna r1 iyo r2 okay een r1 r2 iskufushada iyo labada soo kala gelin soo saarno een hadii hadaba kuwan la idinku sii rectangular form oo la idinku iyagoo bowler isu qaybiya iyagoo rectangular baad ugu bedelaysan bowler markaas la isu qaybinaya tusaalaha marka waxaad ka tixraacaysaan tusaalaha iskufushada dirsii sidii looga shaqeyn baa looga shaqeyn kan laakiin maxaa la nagusi bowler bal la nagusi marka hore soo xarnaa inaad hadaba set 1 waa maxay waa inta kana maxay noo leegay r1 ana qoonsan horta r1 iyo set 2 kana maxay noo leeganaya theta 1 waan haynaysaa kana waa la midru waa theta 1 isaguna kana maxay noo noqonaya r2 way noo noqonaya isaguna 2 way halkan maxaa set waa 2 way halkaas maxay noqonaya set theta 2 way noo noqonaya kana isna waa la midru waa theta 2 okay aan la soo baxno r1 divided by r2 aan la soo baxno r1 tan waa maxay r2 tan waa maxay waa 4 r2 waa maxay waa 2 isu qaybi labada 2 halka r1 divided by r2 ay ku haysan hadan maxaan doonayaa soo saarno theta 1 minus theta 2 leeyahay theta 1 waa maxay waa pi divided by 6 minus theta 2 waa maxay pi divided by 3 pi divided by 3 labadooda markay kala gooyeen maxaynu nidaahnaa halka hooseeyahoogu LCM kugu 6 bin noqonaya 6 oo qayb 6 waa 1 1 by ku dhufo waa by 1 halkaas ay lama socotaan 6 balu qaybanaya 3 waa 2 2 na ku dhufo waa 2 by 1 labadana kala go'ay maxaa soo baxaya waa minus by divided by 6 oo waxa weeye minus by divided by 6 wuxuu soo baxay by baa labo by laga jarayaa inta warkeed wada haysa markaynu r1 iyo r2 markaynu r1 divided by r2 helo aynu theta 1 minus theta 2 helo wax inaga dhameyn ma jiro qaacidadan soo qaadanayna waynu ku bedelayna qaacidadii ma wax xusutaan set 1 divided by set 2 ma wax xusutaan qaacidadii ahayd ma xusutaan wariyad ahayn set 1 divided by z2 is equal to r1 divided by r2 cos theta 1 minus theta 2 plus I sine theta 1 minus theta 2 inta warkeeda waynu hayno ama inoogu soo bedela marka set 1 divided by set 2 is equal to r1 divided by r2 r1 divided by r2 maxayna isna 2 bayna isna 2 baan bartaa dhigaya haye halkan waxaan leeyahay cos theta 1 minus theta 2 waynu hayna isna waa maxay waa minus by way waa minus by way waa minus by divided by 6 way plus I sine minus by divided by 6 dabarkuwa bdhigina marka gibigaga waa inta markaad r1 divided by r2 la soo baxdo uu 2 noqdo theta 1 divided by theta 2 na halka theta 1 minus theta 2 yaalo unba intaan la dhigaya warku u dhan yahay hadda waxaan doonayaa inaan sii wadno iminka waa bowler bay qoran tahay bal rectangular aan ku celin saad ila aragtaan meesha angle bay ku jira minus angleka minuskan dooni inaad ila aragtaan halka waxaan la yaalata marka hore theta 1 divided by set 1 divided by set 2 is equal to 2 times baan la yaalata marka hore angalkani waa maxay by divided by 60 waa 30 tdigana wuxuu wataa minus waa clockwise rotation wax kala maahma halkaa marka cos td bayn ku haysanno halkaas hadda maxay noo noqonaysaa cos by divided by 6
كسبت الفار باي سكس باي قصي النقطة الصوت وار حمر خاطر أنقل في محوتي ما يسويتي أنا محن قاطيم خلاص قرقة على لفي الولادة حسيت إني هو تكلم تري قلت تكلم تري عشان كني للحياة سنة ما لها قياس توه حنقول قلنا and sine minus theta is equal to minus sine theta the minus بقول عنك هذا نيجاتيف فتو سينيس وكو واحد بارنا قدر كلا cos minus theta إنه يسنو لقي محي minus عفوا بلاس قدر كنو شيء دماغ أنقل كان نيجاتيف كا cos كيس هو بلاس أنقل كان نيجاتيف كا sine كيس هو minus هذا قدر بقى ين دوني ين سيف عن واحد حكوا فانتا هذا بس صوت عن كوسباي بفرق بسيس بلاس أوقاته ده كوس ماينس تيتا لق ماي بلاس كوس تيتا كور بيسورين هل كنا محل ده أمريكا ماينس كم بارك هني مريم أمريكا و ماينس آي ساين باي بفرق باي سيس أو ماي ساين كان نيجاتيف أنقل كيس محل قلنا نيجاتيف صار بعيد ده نيجاتيف ونقول نيجاتيف فكود على الآي دي أنت هذا أمريكا إنه هذا شو وحين راينا كان محي نولا قد نقضي تير دي بي نولا كان محي نقضي تير دي بي نولا دي marka wal qasma bedelan ayo waxaan leeyahay set 1 divided by set 2 is equal to 2 times warta cos theta wuxuu leeyahay kanjir cos theta wuxuu leeyahay kanjir hada tir divided by 2 dibna leeyahay haye garo hay pa minus i sin theta wuxuu leeyahay kanjir sin theta de waba half isagu de aan garayn 2 ku sida do 2 ku qara marka set 1 divided by set 2 is equal to 2 times radical 3 2 times radical 3 divided by 2 minus kana 2 2 gasa ku dhacaya 1 divided by 2 i la ayu 2 ku dhacay maxaa la 2 deesaray noqonaya wa 2 divided by 2 i midan qosa okay and intan all of the day labadana way isla baxayaan oo suqaysanayaan labadana way suqaysanayaan aakhirka maxaa soo baxay set 1 divided by set 2 is equal to halka maxay noo hore radical 3 bay noo hore halka maxay noo hore i minus i noo hore way labada soo isla baxeen in trick in rectangular form keena hore halka kaga tagnaa waxay noo ahaa in bowler way pass marka marka qadbo waxa la oranayaa labadan kumbal ee sanbada isku qayb iyagoo bowler then form ka waxa uu qortaa maxay a plus b ay baan qornay marka weynaga qornay a plus b ay ayin qornay suqaynta maadka formulada xiftiya dibadda marka hore theta 1 iyo theta 2 soo saar bowler kale gooy r1 iyo r2 isku qaybi soo saar formula toos ugu bedesha dan dibadda waxa samaynaysaa marka qaabka sumada insha Allah inta damaan wax qeynsan dad dadu baatan dibool ka sii dhigtaan sida aan 10 hor ku soo dhigana umad yeela san insha Allah taala in dhawaha fiin fantin oo dhul ka faa'iideysan doontaan faa'iidada iyo ducada waa dhinciina assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh